aad baan idiin salaamayaa marka hore. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan arko wiilal yar oo dhalinyaro ah. Waa kuwan bogaadinayay, waa kuwan dhiirigelinayay, waa kuwii runtii igu khasbay in aan sameeyo barnaamijkii ahaa shaqayso ha shaxaadine. Waxaad garanaysaan dhalinyaradeennu waxay waayeen oo ay ku waayeen shaqo oo ay xafiisyo ku waayeen madax ku noqon waayeen qalin, qalinkii ay soo barteen, qalinkii waalidku xoogga geliyey, qalinkii waqtiga la geliyey, qalinkii lacagta la geliyey, qalinkii cimrigoodii qaatay markay dhammeeyeen wax waa ku heli waayeen. Waxaana ka horreeyay runtii qalinka, waxaa ka horreeyay xoogga, ka horreeyay muruqa, ka horreeyay muruqa ayaa ka horreeyay diinteennana. Qalinka iyo xoogga muruqa waxaa asal ah, waxaa asal ah xoogga asal ah. Waad garanaysaan waqtigii qalinka lagu dejiyey rasuulka inuu wax ku qabto sallallahu calayhi wasalam, waqtigii iqra la soo dejiyey waad garanaysaan 40 sano jiray sallallahu calayhi wasalam. Maxaa ka horreeyay xoogga? Ka horreeyay 8 sano jiray markii intuu marada xidhay isagoo agoon ah duleedka magaalada Maka uu ku raacayay ari. 12 sano jiray markii ganacsi Busra iyo Shaam uu u aadayay ganacsi. Wuu xoog buu lahaa, dhalinyarada xoog bay ku shaqaysan jireen. 40 sano ka hor wixii lagu dhisay Kacbada dhagaxa madow lagu saaray, xoog buu ahaa. Waxa dalka lagu difaacayay xoog buu ahaa, qalin ma ahayn. Soo qalinka waa gadaalka gaar, waxa asal ah waa xoogga. Rasuulkana wuu ammaanay sallallahu calayhi wasalam shaqada xalaasha ah. Markii la yiri ayul kasbi afdal, kasab wax la qabsadaa maxaa ugu fadli badan, muxuu yiri camalu rajuli biyadihi wa kullu bay'in mabruur. Qofka gacantiisa wuxuu ku kasbada ayaa fadli badan, wax la cuni iyo wax la quuta waxaa u fadli badan qofka waxa gacantiisa uu ku kasbado. Ma aha qalinka, ma aha qalin. Waa laga horreeyey inaad geedaha jibisid, dhagxaanta qudatid, beeraha fashid, malayla soo baxdid, biraha tumatid, kabaha tooshid, waa shaqooyinka ugu fadliga badan. Iyadaa asala ummadihii horena iyagay ku baraareen, iyagay ku guulaysteen, iyadaasay ku hormareen. Laakiin markii gacantii la daayey qof walba qalin iyo taay iyo xafiis uu aaday, barakadii Ilaahay waa qaaday. Barakada waxay ku jirtaa waa gacmahay ku jirtaa. Maanta waxaan idin caddaynayaa gacantaada itus, gacantaada itus. Ilaahay baan ku dhaariyay gacantan eega, gacantan way adkaatay. Maxaa adkeeyey? Waxa adkeeyey waa shaqada ay qabanayso kulli. Saasi gacmahooda u wada adag yihiin, gacmahooda jilif ayay leeyihiin. Eega dhalinyarada, Ilaahay baan ku dhaariyay gacanta aad arkaysaan idil way kala daran yihiin, weliba way dhiigaysaa gacantan. Rasuulka ayaa sallallahu calayhi wasalam wuxuu salaamay Cabdullaahi ibni Mascuud buu salaamay, Cabdullaahi Caamil buu ahaa gacantiisu ku shaqaysanayay, imaa inuu beer falo, imaa inuu dhagax jebiyo, imaa inuu maaragtaayey qodo, gacantiisu ku shaqaysanayay. Markuu sidan u salaamay ayuu wuxuu la yaabay gacantiisa iyo siday u adag tahay. Markaasuu fiiriyey, wuu u bishaareeyey runtii, sida aan maanta ugu bishaareynayo walaalaheen. Wuxuu yidhi inna haadihi lyad yuxibuha allahu wa rasuuluh, gacantan ku adkaatay shaqada ay qabanayso Ilaahay iyo rasuulkiisa aad bay u jecel yihiin. Allahu akbar.